khilaafka siyaasadeed ee ka dhaafay u dhexeeya madaxda Soomaalidu maalin kasta waa uu ka sii darayaa. Eedeyn joogta ah, ujeedooyin kala jaar ah iyo buqnagoyn siyaasadeed ayay la nool yihiin madaxda Soomaaliya ee maantay. Sida qof walba oo Soomaaliyeed ka dhareegsan yahay, cidda ishaysa waa Siciidan iyo Axmed Madoobe oo isku dhan wax u wata iyo Maxamed Farmaajo oo dhanka kale u socda. Puntland iyo Jubbaland waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu doonayo afduub doorasho, waxayna ugu baaqeen inuu ka fuqo gobolka Gedo xubnaha Soomaaliland uusan faragelin, sidoo kalena uu joojiyey inuu saameyn ku yeesho soo xulista baarlamaanka soo socda ee dalka. Tanaasulka ayaa dhintay u dirnixintii dalka iyo dadka ayaa daaqada ka baxday, mid kastana tiisa mooye dan kale ka fikiri mahayo. Dheriga siyaasadeeda dabka saaran ayaa biyo gursaday isagoo aan bislaan, balse beesha caalamka ayaa doonaysa inay biyo ku darto si uusan u guban nabadna ugu bislaado. Mid kasta oo ka mid ah ragga isdiidan ayaa maray isaga lacanaanta beesha lixaad oo doonaysa inay ku khasabto wax uusan doonayn. Saddex toddobaad oo ay madaxda maamul goboleed oo xamar fadhiyeen heshiis la'aan oo Dane iyo Axmed Madoobe diidanayeen la kulanka madaxweyne Farmaajo ayay Sabtidii is arkeen. Laba maalin oo qul ay ku wada jireen, saxaafaduna banaanjoog ka ahayd, ma jirin heshiis la saaciyay oo ay wada gaareen. Isniintii ayay nasteen, mid kastana waxaa la faray inuu ka soo baaraandego wixii la isyiri labadii maalmood ee kulanka. Maanta oo talaada ayuu qorshu ahaa in mar kale dib la isugu laabto oo la wada fariisto lagana baaraandega xaalka dalka, balse taasi dhici weyday kadib markii madaxweyne qorqoor oo dhuusama reeb aaday la waayay. Dalka Soomaaliya ee madaxdiisu maanta isku maran tahay, haddaba waa sidee xaalkiisu? Marka aad eegto dhibaatooyinka baahsan ee dalka ka jira, lama joogo xilli madaxda dalku ay ka fikiraan dantooda oo keliya. Cudurka coronavirus ayaa dadka taraftarab u leynaya, abaaro kulul oo oomasoore iyo cudurro wata, colaado ka jira meelaha qaar, iyo sixibarar baahsan oo aan caadi ahayn ayay wajahaysaa Soomaaliya maantay. Dadka turxaan bixiya siyaasadda dalka ayaa qabay in labada maamul aysan tanaasulayn ilaa iyo inta Farmaajo ka tanaasulaya go'aan walba uu u suurtagelin kara in mar kale dib loo doorto. Labaduba waxay madaxweyne Farmaajo ka rareen dhow rug oo uu deganaa, waxayna hadda gilgilayaan qodobo ay adag tahay inuu ka tanaasulo oo maca uu ka jecel yahay inuuba iscasilo. Haddii heshiis la gaaro, maalmaha soo socda waa guul dalka iyo dadka u soo hoyatay, balse haddii la kala dhaqaaqo, nasiib xumo iyo hoos ha loo laabta xaalku weeye. Madaxweyne Farmaajo haddii heshiis dhici waayo, cidna kala tasha mahaya muddo kordhin ayay qaban dadka qaarkood. Beesha caalamka ayaa wada waanwaan ay midda mar wacaysa madaxda Soomaalida si xaalka looga heshiiyo. Dane iyo Axmed Madoobe ayaa doonaya in beesha caalamku ay soo dhex fadhiistaan shirka looga hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka, una kala dabqaada madaxda Soomaalida, balse Farmaajo iyo xisbigiisu taas waxay u arkaan dulli iyo waxay taageero ku waayayaan. Lama oga wixii dhici doona maalmaha soo socda, balse loo joogi doona wixii xaali noqdo. Rabbina khayr ayaan ka rajaynaynaa. Sheergareeya muuqaalka oo like saara, mar walbana aynu wada soconno. Waad mahadsantihiin.